waxa weeye horta waad mahadsan tahay. Horta waxaa mudan maanta in laga hadlayo xagjirnimada iyo saameynta ay dalka ku yeelatay. Xagjirnimadu saameyn aad u weyn bay ku yeelatay dalka. Waan qarsoonayn intii hadda ay xoogaysteen oo awoodda yeesheen oo inay dagaalamaan oo ciidamo samaystaan ay bilaabeen, iyo intay isdiyaarinta iyo waxbarashada ku jireen, intaba saameyn weyn bay ku yeesheen. Waana waxaan hadda qarsoonayn oo dalkeenna Soomaaliya 2007 ilaa hadda dhibka ay ka geysteen markay isubeeyeen, hubgateen oo ay dagaalka bilaabeen, iyo intii ka sii horreysay oo dalku burbursanaayo iyagu ay ku jireen isdiyaarin iyo inay soo saaraan dad afkaartooda xagjirnimada ah oo dalkan lagu burburinayo oo diinta looga been sheegayo oo lagu dhibaataynayo ummadda ay bilaabeen, intaba saameyn weyn bay ku yeelatay. Runtiina de wax badan magaca diinta Islaamka isticmaalayaan oo adeegsanayaan, waayo dalkan waa dad Islaama wey, dalkan dadka deganna waa dad Islaama, dalkuna magac Islaam buu wataa. Si marka loogu danqado ayay ku iftiroonayaan ilaahay diintiisa. Qur-aankana ilaahay wax badan wuxuu ku leeyahay: waman adlamu miman iftara cala allahi alkadiba wahuwa yudcaa ila alislaam wallahu laa yahdi alqawma adh-dhaalimiin. Qofka dulmi badan ma jiro qof ku been abuurtay ilaahay diintiisa. Qofku marka hadduuba ilaahay abuurtay oo khaaliqa ahaa oo cibaadada ku lahaa, hadduu ku been abuurtay oo rasuulkiisii maxamed ah ku been abuurtay, diinkii ay ilaahay subxaana watacaala uu soo dejiyey sharciga samaawiga ahaa oo alle xaggiisa ka soo dego nebi maxamed lagu soo dejiyey uu ku been abuurtay, inuuna dad u naxayn cid walba waysan garan kartaa. Dalk u nixi maayo oo diin u nixi maayo, diintii uu ka been sheegaya, dadkii wuu laynaya, dalkiina wuu burburinaya. Marka waxaasoo dhib ah oo aan qarsoonayn ayay xagjirnimadu dalka u geysatay wey. Maanta alxamdulilah 20 inagoo marayna 2020 inagoo marayna, dadkii waxay fahmeen waxan inayna diintii dal inayna dal u haynin oo diintii ka been sheegayaan, dalkii burburinayaan, dadkiina ay laynayaan oo ummadeen oo bulshadeenii lagu tilmaamay 70% inay dhalinyaro yihiin, dhalinyaradii inay khaldayaan oo waxa weeye maskaxdoodii xadayaan, iyagoo uga faa'iideysanaya caadifadii diiniga ahayd ummaddu ay aaminsanayeen. Ilaa innagu Islaam baynu nahay Sooma, Islaamku sidan u qabaa markii lagu yiraahdo waa danqanaysaa wey. Danqashadii marka iyo caadifadii dhalinyarada ku jirtay oo diin jacaylka ahayd ayay iyagoo cadow ah ayay uga faa'iideysanayaan, ama localka ha joogan waddanka gudihiisa ama waddanka dibaddiisa oo Daacish iyo Alqaacida iyo magacyo kaloo tiro badan oo la baxeen ha u isticmaalaane. Intaba waxa weeye magacii diinta Islaamka iyo caadifadii ku jirtay dhalinyaradeenna ayay waxay uga faa'iideysteen inay afkaartii khaldanayd marka u isticmaalaan. Marka insha allahu tacaala waxaan rajaynayaa ummaddu inay ka waatoobi doonto, lagana hari doono. Intii hadda inagu ay dagaalada ku jireen oo 2012 ilaa hadda dowladihii ugu dambeeyey dalka ay jireen oo la dagaalamayeenna, wax badan bay dadku ay fahmeen oy ogaadeen. Waxaan insha allahu rajaynayaa in laga bixi doono xagjirnimaduna dhibaatadaas muuqata oo waxa weeye aan cidna ka qarsoonayn, oo qof walba moralkiisii maanta hadduu waddadaas maray uu isleeyahay ama si sharci darro adoon xitaa marmarsiiyey waxba lagu reeb ama layska ka dilaa uu iska leeyahay, taas bay ku reebtay. Insha allahu waxaan rajaynayaa inay dadku ay ka hari doonaan, lagana hari doono, waxaasna fikirkooda laga tanaasuli doono. Dadkii ay horey u khaldeenna maanta dee shalay bay ka joogaan, way ka shalaynayaan maanta inay insha allahu tacaala dowladnimo iyo wanaag iyo waxaana deeqda diinkeenna Islaamka iyo cadaalad ku salaysnaa inaan raacno.